مرك هوري وحالك السلام يا مدرير سومالي لان قدية دوت بچوكته وحسيقارو سلام يا كلان كان مدحدة أور سياسات كرجو اكا سو قيب غلي كلان قساة تلمانتين وحا كلان أفراء واي مانتاي وداي يشين هغاك السراء يقودي دفرينتا oo marka isxuguraysi la isku xuguraysanayay maadaama dan badan la kala maqnaa waxyaabaha qabsomay iyo waxyaabaha sugaya waxaan wada ognahay oo dalka rabadaanta ka bacdi waxa ka bilaabmaya shaqooyin badan oo in badan la sugayay oo ah arrimaha doorashooyinka marka hore waxaan doonayaa halkan inaan waxa baryeeyo cid laaliye cid kasto oo ka qayb qaadatay xeerarkii iyo nidaamiyadii inta badan doorashooyinka ee inta badan la dhaandhirinayay oo ay ugu horeeyaan golbada gole golaha wakiilada iyo golaha guurtida maxkamadda sare iyo ugu dambeyn madaxweynaha qaranka oo saxay runtii aad iyo aan baa ugu hambalyeynaynaa waayo in badan baa waxa dal ku jiray CG doorasho maanta 2024 in doorasho loo dareero anagu rajahan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u leenahay waa wax loo baahnaa dalkuna ugu baahan yahay in nidaamkii dimuqraadiyadda ahayd ee dalkii nidaamku dhaqmi jiray lagu soo celiyo kulankan afro wuxuu daaranaa uun in la isxugwareysto oo runtii aanu aad iyo aadna ugu hambalyeyno guddida arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha oo ka shaqeeyay intii rabadaanta shaqo badan qabtay hawlo badanna gacanta ku haya xogo badan oo ay hayaana na siiyey runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa halkan waxaan doonaynaa inaan baaq uga diro dalka waxa ogtihiin in ay xaalado caafimaad ay ka jiraan oo sida guddidu noo sheegtay IDBC badan oo magaalada gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan magaalada Hargeysa ay soo mareen oo shaqooyin badan ka qabteen waxaa ka jira dayac badan oo arrimaha bulshada ayaa ka jira iyo sanitation-ka ama waxaan sheegayay nadaafad la'aan aad u badan baa jirta iyo waxaa jira dhibaatooyin bulshada haysta oo ay ugu horeysa nadaafad la'aan waxaan wada ognahay dalka iminka inay ay gobolada jaarka ay naga soo gudbayaan xanuuno xanuunahaas oo ah xanuun runtii aad u baahaya oo ah shumbiyood san ruboodadaanu haynana hargeysa gudaheeda la sheegaya markaa inuu soo gaaray waxaan halkan runtii wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka iyo madaxda gobollada waxaan u dirinaa baaqaasoo ah in la iska kaashado oo loo midoobo sidii dadka wacyigelin loogu samayn lahaa si aan xanuunka khatarta ah si degdega u faafaya si aanu bulshada aanu damage ballaaran ugu keenin waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda caafimaadka ugu baaqaynaa in hawsha guddi qaran loo magacaabayo madaxweynahaba oo hawsha si weyn xil weyn la iska saaro waynu wada garanaynaa xaaladda caafimaad ee shoobiyadku keeni karo 2017-kii markuu burco ku dhacay dhibtii una gaarsiin waynu wada ogeyn runtii haddaan laga gaashaamana wax kasta protection ku fiican yihiin marka aad iyo aad baan baaqa ugu dirayaa ugu dambeyn waxaan jecel inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo guddidii soo qaban qaabisay kulankan iyo marti sharafka soo qayb galay waxaan halkan maqamarad baaq uga dirayaa taageerayaasha ursaaseedka rajo iyo madaxdii iyo xubnaha nagala soo qayb gelin iyo guddoomiyaashii gobollada iyo lixda gobollada ee tuban laamba inaanu naano waxa weeye waxa bilowday shaqadii ururku waa bilaabantay kulanka wixii ka dambeeya gobolkasta waa la mari doonaa waa la isu iman doonaa hala diyaar garoobo aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu